kusoo dhawaada fiidiyowgan halkan waxaa la idinkugu soo bandhigayaa qorshaha waxbarashada ee ardayga u gaarka ah. Qorshaha waxbarashada ee ardayga u gaarka ah waa mid uu dejiyey barnaamijka waxbarashada gaarka ah. Koox ka kooban xubno kala duwan ayaa qora qorshahan. Kooxda qorshaha waxbarashada ee ardayga u gaarka ah ayaa marka ay kulmaan soo saara qoraal ay ku dhan yihiin waxbarashada iyo adeega gaarka ah ee ilmahaaga loo fidayo. Waxa kale oo ay faahfaahin ka bixinayaan sida qorshaha dugsigu uga caawinayo horumarinta iyo dhisitaanka xirfadaha ilmahaaga ee sannadka oo dhan. Waxaa la dejiyaa dib loogu noqdaa oo la raacaa sida ay dhigayso IDEA iyo sharciyada waxbarashada gaarka ah ee gobolka Utah. Waa maxay ujeeddada qorshaha waxbarashada ee ardayga u gaarka ah? Qorshaha waxbarashada ee ardayga u gaarka ah waxa uu fursad u siinayaa in waalidiinta ama ardayda waaweyn iyo shaqaalaha dugsigu ka wada hadlaan waxbarashada ardayga. Iyaga oo wada shaqaynaya, kooxda qorshaha waxbarashada ee ardayga u gaarka ah waxa ay si wada jira go'aan uga gaaraan waa maxay baahida ardayga, waa maxay ujeeddooyinka la doonayo in ardaygu gaaro, waa maxay adeega loo fidinayo ardayga si loo gaaro ujeeddooyinkaas. Qorshaha waxbarashada ee ardayga u gaarka ah waxa waalidiinta iyo shaqaalaha dugsiga u fursad u siinayaa inay xalliyaan wixii khilaafaad ah ee ka jira dhexdooda ee ku saabsan baahida waxbarasho ee ardayga naafada ah. Khilaafka waxaa lagu xallin karaa kulanka qorshaha waxbarashada ee ardayga u gaarka ah ama haddii ay lama huraan noqoto in loo maro nidaamka. Qorshaha waxbarashada ee ardayga u gaarka ah waxa uu dugsiga ka caawinayaa in ay u hoggaansamaan sharciyada u degsan IDEA. Wargelinta kulanka. Inta aan la qaban kulan kasta ee qorshaha waxbarashada ee ardayga u gaarka ah, waa in waalidkii ardayga la gaarsiiyaa ogeysiis ku saabsan qabashada kulanka. Waxa waajib ah in ogeysiiska lagu caddeeyo ujeeddada, waqtiga iyo goobta lagu qabanayo kulanka iyo cidda ka soo qayb galaysa. In lagu wargeliyo xaqa aad u leedahay inaad kulanka ku martigelin karto qof aqoon iyo waayo-aragnimo u leh qorshaha waxbarashada ee ardayga u gaarka ah. Marka ardaygu gaaro 14 sano, waxa waajib ah in ogeysiiska lagu caddeeyo ujeeddada la doonayo in laga gaaro kulanka si loo gaaro hadafka dheeraadka ah iyo adeega ardaygu ugu gudbiyo waxbarashada dugsiga sare kadib. In la aqoonsado wakiilada hay'adaha kale ee lagu martiqaadi karo kulanka kadib marka uu waalidku ogolaado ama ardayga qaangaarka ah. Waa ayo xubnaha kooxda qorshaha waxbarashada ee ardayga u gaarka ah. Sharcigu waxa uu waajib ka dhigayaa in kooxda qorshaha waxbarashada ee ardayga u gaarka ah ay ka koobnaadaan mid ama labada waalid ama qof mas'uul ka ah ilmaha. Ardayga qaangaarka ah ee ku jira xilliga kala guurka laga bilaabo sannadka uu u buuxsamo 14 jir. Hal macalin oo waxbarashada gaarka ah ee ardayga ama macalin u fidiyey adeega waxbarashada gaarka ah. Hal macalin oo waxbarashada caadiga ah ee ilmaha haddii uu ilmuhu ka qayb qaadanayo manhajka waxbarashada ee caadiga ah. Wakiil ka socda hay'adaha waxbarashada ee deegaanka, inta badan waa maamulaha dugsiga. Qof faahfaahin ka bixin kara natiijada qiimeynta oo aqoon u leh saameynta ay ku yeelanayso waxbarashada. Mararka qaarkood waxa uu noqon karaa qof horey uga tirsanaa kooxda. Dadka kale ee aqoonta ama waayo-aragnimada gaarka u leh ardayga oo waalidka ay ku marti qaadaan kulanka, ardayga qaangaarka ah ama dugsiga. Ka qaybgalka iyo joogitaanka waalidka. Maamulka waxbarashada ee deegaanka waa inay qaadaan tallaabooyinka lagu xaqiijinayo in mid ama labada waalid ee ardayga naafada ah ama ardayga qaangaarka ah uu goobjoog ka ahaado kulanka qorshaha waxbarashada ee ardayga u gaarka ah ama la siiyo fursad ay kaga qayb qaataan. Taas waxaa ka mid ah in la wargeliyo waalidiinta xilli hore oo la siiyo fursad ay kaga qayb galaan kulamada oo la qabto waqti iyo goob la isku raacay. Haddii aanay labada waalid midna ka qaybgeli karin kulanka, maamulka waxbarashada deegaanka waa inuu adeegsadaa dariiqo kale oo lagu xaqiijinayo ka qaybgalka waalidka, oo ay ka mid tahay hab kale oo ay kaga qaybgeli karaan kulanka sida videoga ama telefoonka. Waxaa suuragal ah in kulanka la qaban karo iyada oo waalidka ama ardayga qaangaarka ah aanu goobjoog ahayn haddii maamulka waxbarashada deegaanku ay ku dadaalaan in kulanka ay qabtaan waqti iyo goob hore la isugu afgartay. Xubin kasta oo ka mid ah kooxda waxbarashada gaarka ah ee ardayga oo laga fasaxo inay ka qayb qaataan kulanka ama qayb kulanka ka mid ah waa in waalidka ama ardayga qaangaarka ah ee maamulka waxbarashada ay labaduba qoraal ku ogolaadaan ka fasaxidda kulanka. Oo ay taasi dhacdo ka hor inta aanu bilaaban kulanka qorshaha waxbarashada ardayga u gaarka ah, xubinta laga fasaxa shirka waa inay qoraal ahaan ku soo gudbiyaan ra'yiga ay ku darsanayaan qoritaanka qorshaha waxbarashada ardayga.
تراسيل كوساب سن إسوديارين تكولن كقرشها وحبرشدة أرضيق أوجاركا إي والدينتا إسوديارين تكولن كوحا إي والدينتا كعاون كرتا إن لو ذاقان معلومات كسيدا أوجوها بون كوحدة يكقبقل ككولن كإي قرصودي كنجستا معلومات ك كقبقل كوالدينتا وقضب آد مهموه كأن كجارستا أذيق كوها بون المها halkan waxaa ku xusan talooyin dhowr ah ururi macluumaadka aad la wadaagayso sida daawada cilmi nafsiga qiimeynta kale qodobada ku saabsan sida ilmahaagu ku yahay guriga waxyaabaha dugsiga loogu qabto xaaladda qoyska iyo carqaladaha hortaagan la sheekayso ilmahaaga oo ogow waxyaabaha uu kala kulmo dugsiga iyo sida uu dareemayo dib u eeg diiwaanka dugsiga ee ardayga iyo qorshaha waxbarashada ee ardayga u gaarka ah ee iminka lagu shaqeeyo haddii uu jiro liis ka qor adeega aad aaminsan tahay in ilmahaagu u baahan yahay si loo gaaro hadafka aad kor ku sheegtay kulanka ka hor wargeli cid kasta oo aad ku marti qaaday inuu ka soo qayb galo kulanka weydiiso in lagu tuso qoraalka horudhaca ah ee qorshaha waxbarashada u gaarka ah ardayga weydiiso in aad dib u eegto qiimeyntii horay ardayga loogu sameeyey wargeli cid kasta oo aad ku marti qaaday inay ka soo qayb gasho kulanka weydiiso wixii fudeyn ah ee aad doonayso in lagu sameeyo si aad uga qayb qaadato kulanka sida in lagu qabto turjubaan dhammaadka kulanka qorshaha waxbarashada ee ardayga u gaarka ah dhammaan xubnaha ka qayb qaatay kulanka waxaa la weydiisanayaa in ay saxiixaan qorshaha waxbarashada ee ardayga u gaarka ah saxiixaagu waxa uu ka dhigan yahay inaad joogtay oo aad ka qayb qaadatay kulanka saxiixa aad saxiixdo qorshaha waxbarashada ee ardayga u gaarka ah ma aha inaad ogolaatay qodob kasta oo qorshaha ka mid ah waalidiintu waxay qorshaha waxbarashada ee ardayga u gaarka ah ku qori karaan in aysan ku raacsanayn ama dareenka qabaan sharciyada IDEA iyo nidaamka waxbarashada gaarka ah waa mid loogu talagalay in lagu xaqiijiyo in ilmahaaga loo fidiyo adeega ku habboon oo lacag la'aan ah si wax looga qabto baahida waxbarasho ee ilmahaaga u gaarka ah aqoonta aad u leedahay inaad ka qayb qaadato nidaamka waa mid caawinaysa in ilmahaagu helo waxbarashada uu sharcigu u damaanad qaaday marka aad hesho xog kugu filan ayaad si wanaagsan ugu doodi kartaa ilmahaaga